shirka amniga bay dhawna ka dhigin nabadda ee siyaasada ka qabna eeda aan faydanna shirka amnigana eeda in jeelinni hiib gala sababtoo ah dowladdan dowlad jirto waaye nidaamka ay waddan waxa waaye nidaamka dimuqraadi ayagaday waddaan waxaan ku qiyaasi karnaa mise aan sheegi karnaa meesha soomaali ugu nabad badan inay tahay degmada baydhabo shanta maamul goboleed io madaxweynesho io ra-iisul wasaaresho iska duuba hoob la hela farto i faraantishee nagadaa ebegti waad hele wallaahi waxaan u arkayaa maadaama ay maanta soomaali dadki ay matali lahaan meeshan ay isku arkeen war fiican baan ka sugaynaa war oo khalaafaada kama sugayn maadaama dad oo 23 sano burbur ay ku jireen ay wakiil ay ka yihiin shirkun hata baydhowlka qobadi gafale ama eegdeen jug ama eegdeen nabadda wal sugi nabadda baydhow ilaahay sugi rabbiga rahmaankaya sugi mee faylanin malahay wallaahi maadaama magaalo kheyraysan oo baydhowo janaay loo qabto waxaan filaynaa in oo war fiican oo ka soo bixi doono ani waxaan qabaa kulley tobaan karaay ahaan xataa ma dhihi karo karaay ahaan waxa hadlaa qofka shaksiyan marku hadlaa anigu ku hadlaay soomaali weyn ama koonfur galbeed oo ahaan way bilaabatay kulley toban nolosha dowladeed way bilaabatay waxaad arkaysaa in gobollada la aadaayo oo shirarka lagu qabanaayo ani waxaan kale ahaan soo jeedin lahaa in dhammaan gobollada soomaaliya la geeyo shirka si ay soomaalida u aragto dowladda inay iyada ay leedahay aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa maadaama caasimada lagu qaban jiray oo hadda dowladnimadii ay sii ballaaratay gobollada shacabka ma meel walba ay joogaan aniga sidaan u arkayay u arkayaane waxay u arkayaan farxaday u arkayaan in laga baxo xamar oo la gaaro gobollada meel kastoo ay soomaali ay ka tahay marka waxaan codsanayaa in gobollada kalena la sii gaarsiiyo